ومالين جمعة الضبط بشاء أبريل سنة كنا ولابد أن نصدح إلى باتنكا سعد وحيت المامسات الضبط الصبح نمو برنامج كان صبح نمو وحدكم أخلي دونتان إسرائيل أو ورقو قادي لبنان يقعان كغزة فلسطينيين وقاميها معارضة كينيا أو كوهن جبي إنو دب بلابي دونو دب بحيا دي كردن كاها دولدة عذور كشمبرها أوجد بأذنها أو كد الله عي قيبة كترسن عالم ك محيوي هاي عذور كاسي والنوع كم بده فيروس هذا هري دوني دوقة شيء مركا إنفلونزا هالنوع عن إمك دوني دك شيء هو H5N1 دور شر هري دوني دوقة صد الله عي وانا نوع كم بده فيروس هذا شمبرها كده عاكدي من بلا أذن كوسو أوجد بكرايا بس بس كام قتدا أول أوجادي إنه وحتر أولي هاي دتك قبع عذور ك جاستري كذا يو اللي بقى ورك عياره برنامجك وحصوا صاري عبد الرحمن حاج عدو هنا إذن لسعتين يعني قام محمد شيل حسن ماركو هرسكو سود وهذا ورك عالم كي عبد القادر يوسف علي ما تسند شيل ملتريجا إسرائيل يا شجعين قادين ورردن كعيركا وارغوسيا كواسيويكو قادين bartilmaameedyo ku yaala Gaza iyo koonfurta Lubnaan kadib markii in ka badan 30 gantaal lagu riday Israa'il dagaalamayaasha Falastiiniinta ee ku sugan Gaza oo iyagana weerarkaasi ka falcelinaya ayaa gantaal ku garaacay koonfurta Israa'il Ra'iisul Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa goor si horeysay shaaca ka qaaday in cadawga dalkiisa uu cawaaqib adag la kulmi doono dhanka kale hoggaamiyaha Hamas Ismaaciil Haniya oo ku sugan Lubnaan oo ku sugnaa Lubnaan markii gantaalada la riday ee carabka ku adkayay in falastiiniyiintu aysan gacmaha isa saaran doonin oo ay ka dhidhin doonaan gardarada Israa'il aqalka kongreska ee jamhuuriga ka taliyaan ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka ayaa u codayay in aqalka laga saaro laba xubnood oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga kuwaas oo ka qayb qaatay mudaharaad lagu taageeray xakamaynta hubka ee haystaan dadweynaha وزير كارمها دبدا روشكا زرغي لافروف ايه اكو سوغان دالكا تركيغا هل كاسي او وضهدالا كولاي يلان ايو ديگيسا متكا مد اه موضوعي دا اغو مهيم سن اي وضهدالكا ايه اه مستقبل كهشيس مهيما او اغلان ايه ان قمديغا لغا دوفيا دالكا يوكراين دكذاها يوكراين ايه دا ولو مرا يو مرين امان اهو كو يالا بدا مدو مامولكا بايدان ايه سو ساري قدو بدي اغو مهيم سن ايه واربحين تباحي سي in wax yar laga qaban karay si looga hortago qabsashadii Taliban ee Afghanistan ee sanadkii 2022 balse warbixintu waxa ay qirtay inay ahayd in Mareykanka uu waqti hore bilaabo mashruuci daabulida ee Kabul ugu dambeyntiina saraakiisha laanta socdaalka ee Mareykanka ayaa xabsiga dhigay sarkaal military oo shaqada ka fariistay oo ka yimid El Salvador sarkaalka oo la yiraahdo Robert Gray ayaa lagu eedeeyay inuu ka qayb qaatay dilka dad rayid ah intii lagu guday jiray dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay sanadadii 1980-yadii warkiis waxnimana waa naga inta shiil maasinad Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo ina la socodsiinay warkii caalamka aan ku horeynay sidaad warka ku maqlayseen Israa'il ayaa weeraro aargudasho ah ku qaaday Lubnaan iyo gacanka Gaza iyagoo ka aargudanaya weeraro ay sheegtay in looga soo qaaday koonfurta dalkaasi Lubnaan ciidamada Israa'il ayaa waxay ku eedeeyeen ururka Hamas in ay ka dambeeyeen gantaalahaasi oo ku dhacay qayb ka tirsan Israa'il Hamas ayaa sheegtay in aanay waxba kala socon xogta halka gantaalaha laga soo riday iyo cid ka dambeysay warbixin arintaas ku saabsan waxay noo hayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cado ciidamada Israa'il ayaa sheegay inay weerareen bartilmaameedyo lala xiriirinayo ururka Hamas oo ku yaala gudaha Lubnaan iyo marinka Gaza. Wasaaradda Difaaca Israa'il waxay sheegtay in duqeynta lagu burburiyay xarumo ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay leeyihiin ururka Hamas oo ay argagixiso ugu yeereen inkastoo aan la ogeyn khasaaraha duqeyntaasi ka dhalatay. Ciidamada waxa ay sheegeen weerarkaasi inay ugu aargoosanayeen weerarkii gantaalaha oo maalintii shalay ahayd lagu qaaday waqooyiga Israa'il. Ra'iisul Wasaaraha Israa'il oo hadlay inta uu weerarkaasi dhicinna wuxuu sheegay
dalkiisu inuu weerarkaasi jawaab uu ka bixinayo. Waxaan si cad u sheegay in cadowgeenna aan tijaabin. Waxaan ku baaqaynaa in aan xasiloonida soo celinno, isla markaana aan wax ka qaban doonno kooxaha jirka ah ee colaadda hurinaya. Cadowgeenna waan ka hortegi doonnaa, waxaynu ogaan doonaa marka cadowgeennu tijaabiyo waxa aan samayno. muwaadiniinta Israa'iil way midaysan yihiin iyaga oo kaashanaya tallaabooyinka ciidanka difaaca Israa'iil iyo ciidamada kale ee ammaanka ku ilaalinayaan dalkeenna iyo shacabkeenna. Israa'iil dowladda Libnaan waxay ugu baaqday inay Xamaas u ogolaan gudaha dalkeeda inuu ka dhaqdhaqaaqo haddii kale ay cawaaqib xumo la kulmayso. hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo Lubnaan ku sugnaa marka gantaalaha lagu weeraray Israa'iil la soo riidayay wuxuu sheegay Falastiiniyiintu inay gacmahaysa saaran doonin inta Israa'iil ku soo gardaroonayso. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan Najib Mikati wuxuu sheegay howlgal kasta oo ciidan oo dalkiisa lagu soo qaado inay xaaladda uga sii dari karto. hogeeyaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres wuxuu labada dhinac ugu baaqay in ay ku dhaqaaqaan tallaabo xiisadda uga sii dari karta. afhayeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Stephen Dujarric oo baaqa xogeyaha soo jeediyay wuxuu yidhi: We condemn the multiple rockets being fired from Lebanon into northern Israel. Waxaan cambaaraynaynaa gantaalaha faraha badan ee maanta laga soo ganay Lubnaan oo lagu weeraray waqooyiga Israa'iil. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay xakameeyaan ciidanka kumeelgaarka ah ee qaramada midoobay ee Lubnaan. waxay la xiriiraan mas-uuliyiinta labada dhinac, waxayna mar kale dhinacyada ugu baaqayaan inay xiriir la sameeyaan ciidamadeenna nabad ilaalinta oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo xaaladda uga sii dari karta. gantaalahan Israa'iil dhanka Lubnaan looga soo riday ayaana noqonaya weerarkii ugu weynaa oo dhanka gantaalaha oo Israa'iil muddo 17 sano dhanka koonfurta Libnaan uga yimaada. weerarkaasi oo ku soo beegmaya xilli ay iska hormaadyo xooggan ay ka dhaceen gudaha masaajidka Al-Aqsa ee magaalada Quddus oo ay gudaha masaajidka ku sugnaayeen kumanaan qof. ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa gudaha u galay dhismahaasi oo ay Yuhuuddu u taqaano Temple Mount. ciidamada Israa'iil waxay wacad ku mareen inay sii wadayaan weerarada argoosiga ah haddii ay sii socdaan gantaalaha iyo weerarka uga imanaya dhanka marinka Gaza amaba xuduudaha Libnaan. mahadsanid cabdiraxmaan xaaji cadow. cudurka loo yaqaano cudurka shimbiraha bird flu ayaa lagu waramayaa in uu si xun uga dilaacay qaybo ka tirsan caalamka, uuna saameeyey shimbiraha iyo qaar ka tirsan noolayaasha loo yaqaano naasleyda. cudurkan oo ah virus shimbiraha ku dhaca ayaa u soo gudba aadanaha, wuxuuna hore uga dhacay dhowr jeer dalalka Yurub, Maraykanka iyo Aasiya. cudurkan ayaa marka uu dadka ku dhaco lagu arkaa hargab, qandho, qufac iyo kala goyshada oo qofka xanuuna. marka ay khatartiisu sii badatana, dadka wuxuu ku keenaa dhimasho. si aan wax badan uga ogaano arintaasi ayaanu wax ka weydiinay Dr. Cismaan Cali Gaboose oo aan marka hore weydiiyey waxa uu cudurku yahay. walaal, waxa weeyaan cudurkan waa nooc ka mid a fayrasyada horey dunida uga jiray. marka influensaha noocan iminka dunida ka jira waa H5N1, dhowr jeer hore dunida uga soo dilaacay, waana nooc ka mid a fayrasyada shimbiraha ku dhaca kadibna bini aadanka usoo gudbi karaya. marka nooca bini aadanka usoo gudba ee bini aadanka saameyn karaya ayaa gaar ahaan loo yaqaanaa H5N1. marka cudurkan hore ma uu dilaacay? hawral, taariikhaha markaad eegta Spanish flugi oo kale ka mid a oo de 57 sano ka hor meelaha dilaacay 1811 kala dilaacay oo 20 million wax ku dhuulaayey wadamo badan oo Yurub dhowr jeer buu ka dhacay. Maraykanka oo kale cases beriyo horaa laga helay, Cambodia waa laga helay, marka Cambodia oo kale 1964 oo kale. marka horey intaasoo jeer buu wadamada uga dilaacay. marka waa virus intaa jiray oo noociisu mararka qaar ha isbedeleen, laakiin taariikh fog buu leeyahay dunida dhowr jeer horuu ka dhacay. marka calaamadihiisa lagu garan karo maxaa ka mid a? calaamadaha horaa lagu garan karo way badan yihiin, laakiin guud ahaan waa calaamada uga calaamadaha hargabka. marka qofku inuu qandho saaida yeesho, inuu qufac yeesho, inuu muruqyadu xanuunaan, kala goysyadu xanuunaan, qaar ka mid a hadday calaamaduhu fudan yihiin oo waxaa ka mid a indhaha oo casaada oo conjunctivitis wax loo yaqaano, waxaa ka mid a kaleysa inuu uurka jirta saameeyo, qofku matag ama yalaal uga sameeyo,
ama dambaysta haday xaaladu safiir noqoto ay adkaato waxa dhici kara soo qofku inuu naqas ku dhago sababta shaqada joojiyo marka calaamadahaas oo dhanba kamida waxayna ku xiran yihiin marba darajada cudurka uu gaarsiisay qataraha uu dadka u keeno ama uu leeyahay maxaa kamida ayana khatartiisa walaal waxa lagu sheegaa 100% dadka uu ku dhacay inuu dili karayo marka waa marka mortality-ga ama xadiga khatarta inuu dadka awlayn karayo waxay kala gaartisan tahay dadka uu ku dhacay 50% kamida inuu dili karayo marka khatartiisu aad iyo aad u sarreysa marka ma jira qaabab lagu daweyn karo ama daweyn loo helay oo marka lagu la tacaali karo walaal dawooyinkiisu waxay isku jiraan in cudurka laga hortago oo qofka uu iska ilaaliyo qof kale oo cudurka qaba ama qofka cudurku dhacay uu mas-uuliyad is saaro iyo talabaha duu qofkii ku dhaco in lala tacaalo marka lala tacaalida waxay ka mid tahay qofkiin qandhada saa'idka ama xumada haysa laga yareeyo in dawooyinka viralka lagula dagaalamo maadaama waxaan uu virus yahay la siiyo waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qofka waxyaalaha supportive-ka ee ah inuu jirkiisu dehydration ku dhici waa naga sheegay qofku inuu matag uu yeelan karayo marka inuu jirkiisu qofku fuuqbax ku dhicin in fuuqbixii ku dhacayna dib loogu soo celiyo marka cumuuman waa in qofka qandhada muhammada laga jabiyo dawooyinka viruska lagula dagaalamayo la siiyo iyo laba wixii kale supportive ah ee ah in qofka biyaha duu cabi karayo iyo haddii fulinbooyin lagu xiri karayo dhammaan waxaasoo dhan wax qofka saacidi karayo weyaan marka meelo gaara oo lagu arko miyaa jira caalamka mise waa mid guud ahaan saameeya caalamka caalamku walaal meelo u xadidan ma jirto waa wadamo fara badan oo kala duwan oo teelteel ayuu ku dhacay marka region africa looranka waxaan jeedaa dunida looran kara qaybtaasu gaar u yahay ma jirto wadamo fara badan oo yurub ah america ah africa ah wadamo fara badan oo dunidaabu saameeyey wayna kala duwan yihiin taariikhahan markaad eegto waxa u dhexeeya waqtiba u dhexeeya marka ma jirto wadamo looran kara iyo gooni buu yahay ama cudurkaas kuligood buu saameeya dr cismaan cali gabose oo qadka telefoonka iigu waramay dhinaca facebook haddii aan iraadno dadka qodobkan kasoo hadlay oo aaradooda kasoo dhibtay waxaa ka mid a safaari maxamed nuur oo jooga muqdisho waxa uu leeyahay cudurkani waa mid walaaciisa wata sababtoo ah yiri waxaan xusuustaa dhibkii uu geystay oo uu dunida u geystay gool hore welina lagama soo kabsan sidoo kale cabdixareed maxamed haaruun oo isaguna jooga luuq ganaane waxa uu leeyahay arintani ama cudur waa mid halis leh oo walaac badan waana in tanis yahanada iyo khubarada caafimaadku ay helaan xalkiisa kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca facebook aaraadooda kasoo dhiibanayay halka aad weli naga dhagaysanaysaanna waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka kenya raila oo diinka ayaa ku hanjabay inuu dib u bilaabi doono mudaaharadyada ka dhanka ah dowladda haddii uu maamulka madaxweyne william ruto ku guuldarraysto inuu wax ka qabto cabashooyinkiisa dhanka kale xisbiga talada haya ee u d a ayaa sheegay in wax heshiisa oo awood qaybsi ah uusan la geli doonin ee raila oo diinka haddaba mowqifka xisbiga u d a waxaan ka wareysanay xildhibaan ibraahim cabdisani oo laga soo doorto waqooyiga wajeer kana tirsan xisbiga madaxweynaha kenya ciise xaaji cabdile ayuu u waramay odayga raila oo horseed u ah xisbiga iskuugu imaaday azimio wuxuu doonaya waa waxaan sharci ahayn wuxuu doonayaa heshiis in laala galo dastuurka waxaan ahayn la bilaabo lagu dhaqmo wuxuu kula goon leeyahayna ay tahay inuu fursad u helo dowladda ku soo gala noocay ahaataba waa waxaas caadi u leeyahay mar allahi markuu guulaysanin inuu meermeersado dowladda jid uu ka doono bulshada askiciyo xibiisihii xamaas askiciyo as dowladda saa ku soo beero waa mid caadi u ahaa jirto sha'nigiisaba ah wuxuu doonaya ina la wada hadlo laakiin xisbigeenna xagga kenya kwanza oo madaxweynaha as u weynyahay william samoei ruto go'aanka ay leeyihiin ayaa ah wadatashiga waa mid aan ogolnahay ina la hadlo ilain kenya iskama laha kuwii guulaysta kale kenya waa bulsho mucaarad iyo muxaafid leh ina la wada hadlo waa caadi
إبراهيم عبدالسني رايلا أودينغا وده هذا الكي واتكاق بشين اسنو حويري قوغشي وانسو فريسانية بارلمان كي لغوه شيي إن لغييو قد بضان لغوه ده هالدو رايلا وعو تاغاني هاي حلوانة ده وكلية كومفلنو مركب قوغشي لفديي سند كي لبادو كون إيسي دي إيسيغ يمواي كي باكي أي وده هذا الكي يشين تا عمل أيان دونا يا أيوجر مركب محا إذن كغصو بحاي هذا الكي ساس مركات فسرتين هذا الك doonaynin niman dan kale heen dastuurka wada hadalka waan ogolnahay anaka hadaanay Kenya Kwanza waxaan ku ogolnahay inaan waafajino sharciiga degan waxa la yahay wixii sharciiga ka baxsan waa waxaan jirin waa waxaan la ogolaa karin waa marfuq odagu wuxuu doonayay in dawladda asoo galo adna ku soo galo shaqul isku xog iyo murqi wax noocii ceenka ah William Samoei Ruto ayaa guuleystay waxa kale waa waxaan jirin waan sharciiga dhaafsan marka odag raayila aad iyo aad u qaldan yahay Ibrahim Raila Odinga waxa uu leeyahay hadii qodobadiisan iyo shuruudahan uu ku xiray dawladda aan loo hoggaansami doonin dibad baxeeda si socon doona illa ma asaga uu ka helo sida uu doonayo marka sooma wanaagsan in idinkana dhankiina aad dabacsanaataan hawlal inaan dabacsanaana waa shay wanaagsan leesa hanbeeyo leesa naxariisto lis dhageysto waan ogolnahay diyaar baan u nahay laakiin sacab booli ah weel xalaal ah ma dhalo sharciiga wax dhaafsan laga mahalli karo waan ogolnahay wada hadal war wadanka meeshaan dhib baa ka jira saa kuma fiicna saan ka bedelo dhaqaalihii ayaa kordhi nidaamkan iyo tartiibtan baan idinka doonaynaa waxyaalaha aan ka doonaynaa Raila Amolo Odinga waa nooca laakiin aan hadalno qaladna aan ku hadalno waxaan dhici karin haddaa qalalaasi iyo rabshaan bilaabaynaa liira maxay dhihi jireen soomaalida libaax la tagid bartay ka dhiciska waa ku dhib horiba caadi u ahayd mar allahay markuu guuleysi waayo ama asguul dareysto inu qalalaasa soo biyo dawladda as ku soo beera waxaan ku dhigi karaa waqtiga way soo dhaafnay waan waxaan lagu noqon doonin Kenya dawlad baa jirto sharciga waa inuu adeeca waa shacabku waa inuu adeeca sharciga degsan qalalaasaha dadka way daaleen jiridaha nin gaajo ku taagnaa karo ma jira maanan kasto caalamko idil dhaqaalaha waa xun yahay waxaan ku leeyahay ma suurto gali karto sidaan raba yeel sharci darrana ku yeel waa waxaan la ogolaanaynin kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Ibrahim Cabdi Saney oo laga soo doorto waqooyiga Wajeer kana tirsan xisbiga madaxweynaha Kenya oo rameeyay Ciise Xaaji Cabdulle waxyaabo badan oo aad internetka ku aragto gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada ayaa laga yaabaa inay u muuqdaan inay run yihiin balse intooda badan maaha caadi ahaan sheekooyinka waxaa loo sameeyaa si ay saameyn u yeeshaan uguna yeeshaan aragtida dadka riixaan ajendaha siyaasadeed ama ay keenaan jahawareer waxayna badanaa noqon karaan ganacsi faa'iido u leh daabacayaasha internetka ama kuwa leh danaha siyaasadeed haddaba arrintaasi been abuurka waxay ku dhacday marwo Faadumo Jeexow oo ah wakiilka dumarka Wajeer oo been abuurku saameyn uu ku yeeshay waxaana warbixintan looga diyaariyay Ciise Xaaji Cabdulle Is it fake news? Is it real news? This is fake news. Sanadihii dambe aaladda tiknoolajiyada casriga ah ee noqonaysay dunidu waxay sii xoojisay wararka been abuurka ah warbaahinta caalamkuna waxay si qoto dheer uga feejigan tahay arrimaha la xiriira xogaha aan jirin dunida waxaa loo yaqaan fake news kani waa warar been abuur ah ama mal awaal ah oo loo abuuray in lagu weeciyo dareenka dhageystayaasha ama lagu sameeyo fikrad gaar ah wararka been abuurta ah waa alaabo xoogeed qaab dhismeedkooda runtana ay qayb ahaan ku jirto ama gabi ahaanba maqan tahay maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada ee gobolka Waqooyi Bari Kenya haystay wararka sheegaya in ka badan 6,000 oo gabdhood in ay uur leeyihiin gabdhahaasi ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Wajeer warkan ayaa waxaa soo bandhigtay hay'ad ka soo qayb gashay xaflad ay cunna ka qaybinaysay wakiilka habeenka Wajeer Faadumo Jeexow hase ahaatee dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ayaa iyagoo ka faa'iideysanaya faafinta wararka been abuurta waxay soo qaateen muuqaal yar oo wakiilka habeenka ay su'aal gelisay daraasadda gabdhaha la sheegay in la farxumeeyay sidaas daraadeedna shacabka lagu marin habaabiyay haddaba bal aynu dhageysanno codka saxda ee wakiilka habeenka Wajeer ee marka ay xafladdaasi ka hadlaysay hadda waxaa la leeyahay 6,015 gabdhood oo wallahi waa xanuun aad u weyn gabdhahan waa gabdhihii bulshada noo shaqayn lahayd 6,000 waa generation ilaala run ahaantii
si kastaba wararka been abuurka ah qaybo badan ayaa loo isticmaalaa waxaa dhacaysa in qofka uu soo qaato qayb yar oo kaliya oo arinta kaga hadlaysay sidaas daraaddeedna nuxurkii warkaaga la tuuro sidaas awgeedna wakiilka haweenka wajeer ayaa dhibaatadaasi kala kulantay baraha bulshada haddaba marwo faadumo jeexo ayaa wax ka weydiiyey arintaasi marka anigana arintiida baan daba socday waxaan ku dhahay gabdhihii hadday sidaantii oo tiradan la sheegayo hadday jirto gabdhihii balan u nasteexayno oo arrimahanan ogaano marka horto waa nasiib darro wiilisha walaalahay oo baraha bulshada ku jiraan inay dhahaan faadumo jeexo oo wakiilka haweenka ayaa tirahdi gabdhihii lix kun ayaa la dhahaa urle anoon badhihin oy bacadahay marka horta midda koowaad waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha reer wajeer inaan aniga faadumahan qofkii hadalka ka soo baxay inaan ani ahayn gabar meeshii xafladdayda ka hadlaysa inay tahay wararka been abuurka ah aad bay khatar ugu yihiin bulshada warkaas oo kale wuxuu dadka ku abuuraa argagax wuxuuna ku abuuraa xaalad walaac iyo hubanti la'aan sheekh maxamuud sheekh yuusuf waxa uu ka mid yahay culimmada magaalada wajeer waxauna marka hore ka hadlay wararka been abuurta ee shacabka lagu marin habaabiyey arrinta ku saabsan gabadha lasoo doortay wajeer laga soo doortay ee ah uma reebta faadumo jeexo ani faadumo jeexo waxay sheegtay ma oo maqalba hadday ka badi weydo maanta kiliib ay leedahay dhegaystay oo ay leedahay sheekada la sheegahayo hadday jirto waa wax laga xumaado way jirtaa mayna dhihin hadday jirtay tiri hadday jirtana ma aha inay ay tiri way jirtaa ruuxa bini'aadamkaana wuxuu sheegay ee afkiisa ka soo baxay yaa loo qabtaa ee waxaan leeyahay gabadha iyada ah kuwa ku darahaya sheekada annaga masaajidka markaan ka hadlaynina kumaanaan darin faadumo jeexowna kuma jirto sheekadaana ma ina dhihin marka waxaan leeyahay horta isagaa la ogaada umareebtu sheekadaa lu kumane mana ina dhihin wakiilka habeenka wajeer faadumo jeexo waxaan weydiiyey wararka beenta ee laga faafiyey iyo saameynta ay iyadu ku yeelatay maadaama ay tahay qof mas-uul ah iyo farinta shacabku ay u direyso si looga hortago fake news dadkii rabaan inay inuu igu been abuurtaan oo gabadhii wakiilka haweenka ayaa tiri lix kun oo gabdhooda uurle middaasaanba aniga aan rabaa horta shaqsi ahaan inaan reer wajeer aan u sheegay inaan arrintan ani igimaadin oon ani naftinkayga aan ka xanuunsaday maadaama oon dumar ahay dumar kalix maaha aan hooyo ahay aan arrintaas aad ugu xanuunsaday marka aad baan ugu xumahay wiilal walaalahay oo ayagana rabaan inay views helaan tiktok ahaataa email walbo iyo facebook ahaataa iyo kuwa hataa siyaasi igu haystaan inay maanta dhahaan gabadhii wakiilka haweenka ayaa sidaan tiri waxaan dhihin oo bil ramadaan la joogo walaalow aad baan ugu xumahay run ahaantii ayagana waxaan leeyahay bil ramadaanaan joogna ilaahaan ka cabsanna qofka hataa haddaad jecleen waxyaalaha barkood oo ka sheegaysid inaad u fiirsato waa iska fiicantay waa tahay codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii ciise xaaji cabdille daraasad caafimaad oo lagu sameeyey qajida ama basbaaska cagaarka ee cuntada lagu darsado ayaa lagu sheegay inay waxtar u leeyahay dadka qaba cudurka gastrikada daraasadda waxaa kale oo ay sheegtay in basbaaska uu gacan ka geysan karo bogsashada nabarada caloosha ee dadka qaarkii ee qaba gastrikada maadaama la ogaaday inay ku jirto maado nabarada caloosha uu cudurkaasi sababo ay ku bogsadaan haddaba doctor cabdiraxmaan cumar xuseen doctor dhiblaawe oo ku takhasusay cudurada guud khibrad guudna u leh cudurada dheefshiidka ayaan ka wareysanay sida qofka gaaska qaba uu markaasi u caawiyo basbaaska wariyaha b b c da cabdiraxmaan xaaji cadow ayuu u waramay qajida ama basbaaska cagaarani maada ahaan wuxuu ka samaysan yahay maado loo yaqaano kabsiyasiin kabsiyasiinta cilmi baarisyo badana laga sameeyey sida ay u saameyn karto caloosha iyo xuubka calooshaba saameynahaas kala duwan waxaa loo malayn jiray waagii hore markuu qofku cuno oo hurka iyo xanuunka dareema inay dhibaato badan u geysanayso ay gaas sii abuurayso ama ay dhaawacayso xuubkii caloosha laakiin waxaa la ogaaday inay ka duwan tahay arrintu taasi oo ay yaraysaba aysidka badan ee calooshu ay soo saarayso waxaa kaloo ay aad u caawisaa waxyaabaha aysidka yaraynaya inay kordhiso waxyaabahaasoo ay ka mid tahay xabka ama xuubka ee dheecaanka saaran oo aadka uga hortaga in xuubka wax dhaawaca soo gaaro waxaa badisa maadadan la yidhahda kabsiyasiinka uu ka samaysan yahay qajida ama basbaaska cagaaran sidoo kale waxay kordhisaa dhiigga imaanaya caloosha taasoo ka qayb qaadanaya raysashada boogihii yaryaraa ee caloosha ku samaysmayey marka arrimahaas markii la eego waxaa la yidhahdaa raysashadii boogaha caloosha
iyo gubashada iyo waxyaabihii ku imaanayay ayayba reysashadeeda ka qayb qaadataa halkii loo malaynay markii hore inay dhibaato u geysto oo ay keento calaamadaha gaaska iyo dhibaatooyinkooda. Waa gartay marka doctor, hadda daraasaadkii cilmi baarisyadu sida ay sheegayaan oo adigu aad ka dhawaajisay in qajida ama basbaas cagaarku uu waxtar u leeyahayba hadda cilmi baarisyadu ay sheegi karaan, marka qaabkee marka qofku hadduu u isticmaalo ayaa marka waxtar u yeelanaysaa? Horta waxaa laga yaabaa qofku markuu tijaabiyo isagoo boog calaleed leh inuu la kulmaa laga yaabaa xanuun ama hur, taasoo keenaysa inuu aamino in uu isaguba ku kiciyey gaaskii. Laakiin sida caadiga ah maadadu waxay caawinaysaa reysashada boogihii caloosha iyo wixii lamidkaahaa. Siduu u cunaya marka la yidhaahdo maadadu si kastoo ay jirkaaga u gasho, haddii inta cunto lagu dhex sameeyey ay cuntadii kaasoo raacdo, iyo haddii aad iyadii toos u cunto, laakiin way adagtahay dadka qaar inay toos calaliyaanay u cunaan, si ay jirkaaga kusoo gashaba waxa waaye maadadu marka u dambeysa waxay aadaysaa dhiigga, dhiigga marka ay tagtana waxay kusoo laabanaysaa reysashadii iyo muxuu ahaaye caawintii caloosha boog caloleedska iyo waxyaabaha muxuu ahaaye caloosha ka dhex jira. Doctore, waxa aad ka dhawaajisay hadda in qajida amaba basbaas cagaarka ay nabarada amaba boogaha ku yaala caloosha amaba waxyaabahan cudurka gastriga uu sababo in ay bogsadaan uu qeyb markaa ka qaadan karo. Marka dadka caadiga ahna xogaha waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan waxa aad ula jeedo, marka haddaad xogaha faahfaahin ka bixiso adoo ka duulayo daraasaadka iyo cilmi baarisyada lagu sameeyey. Waa runta markay timaado Soomaaliya oo annagu aan ku noolnahayna waxaa laga yaabaa inaan si sahlan loo aaminin in ay muxuu ahay inay gas keento mooyaane inay wax reysiinayso inaan la aaminin baa laga yaabaa. Laakiin sida ay cilmi baarisyada iyo maadada lafteeda oo baaritaan lagu sameeyey ay tilmaamayso, haddaan ku celiyo caloosha sideedaba boog caloleedka markuu dhasho amaba xuubka uu jiran yahay, waxaa dhibaato ku haya waa aysiid badan oo calooshu ay soo saarayso. Meel gubanaysa ama marka horeba boog ah haddii aysiid badan uu saameeyo waxaa imaanaya inay sii xanuunsato, sii hurto, sii gubato. Laakiin sida ay maadadan u shaqaynayso haddii la eego markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la arkay saddex shay oo caloosha aysiidka ka yaraynaya inay ka shaqaynayso. Saddexaas qaabood waxay tahay inay marka horeba yaraynayso aysiidka soo saaristiisii, maada la yidhaahdo HCL oo laga soo saaro caloosha oo aysiidka badisa iyadaa yaraynaysa. Waxaa kaloo samaynaysaa mucus wax la yidhaahdo ama xab oo calooshu ay ku dahaaran ayaa jiro sida candhuufta oo kale u kor saaran, kaasoo ka ilaaliya caloosha aysiidka badan, tiina way badinaysaa maadadani. Arrinta kale oo ay kordhinayso waxa waaye dhiigga meesha imaanaya. Dhiiggu markuu meesha aad u yimaado fiican yahay dhiigga imaanayana wuxuu caawiyaa reysashada nabarada. Taas marka waxaa la ogaaday inay faa'iido u leedahay reysashadii boogihii iyo nabaradii caloosha. Laakiin yaan lagu qaldamin macnaha markii la qaato hurka imaanaya iyo gubashadu imaanaya wuxuu kala siman yahay de markii aad qaniintaba faruuryaha hur baad ka dareemaysaa. Marka taasaa mararka qaar waxaa loo maleeyaa inay dhibaato keenayo, laakiin maada ahaan waxaa la ogaaday in uu faa'iido keenayo reysashada iyo kahortaga labadaba uu caawiyaa, in kahortaba inay boogac samaysmaan iyo in markii ay jiraanba ay reystaan labadaba waxaa la ogaaday inay aada maadadani wax ugu tarayso. Ogaada qajidu keliya maadadan kabsiyasiin maaha, waxaa ku jira vitaminiska inta badan la yaqaano waa laga helaa vitamin c-ga kamid a oo nabarada reysiya oo boogaha caloosha wax u tara. Ujeedadu waxay tahay cuntooyinkii markii lagu cunaayo yaan loo diidin qof walba, yaan la odhan qof walba gaas buu ku keenayaa ka leexo, ee ha la ogaado dhinaca kale markii cuntooyinkeena caadiga lagu cunaayo inuu muxuu ahaaye waxtar leeyahay. Wataagaasina waxa uu ahaa doctor cabdiraxmaan cumar xuseen, doctor dhiblaawe oo ku takhasusay cudurada guud oo u waramayey cabdiraxmaan xaaji cabdu. Dhinaca cayaaraha markaanu eegnana, Frank Lombard ayaa waxa uu si ku meel gaara ula wareegay tababarnimada kooxda Chelsea, iyadoo la leeyahay waxaa hadda aada loogu malaynayaa in Antonio Conte markaa uu noqon doono tababaraha rasmiga ee kooxdaasi marka ugu dambeysa. Intaasina waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii subaxnimo.